بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كسودوا هذا على امبلاي ادكيشن انستيتيو ما انتو حن قادنا ان بلاد كرومين ملك مهوا و بلاد جروبين نوع جروب ملك مهوا ونوع يو بلاد نوع دي نوع دي كما كان برنينا نوع دي كما كان كهدلنا وا افر نوع واي بلاد جروبين هاندانه wuxuu leeyahay afar nooc ayuu leeyahay four type uu leeyahay afarta type aan ku sheego waxaa leenahay koob A plus ayuu leeyahay labo B plus saddex AB plus AB O يعني wa afar dig way hal mar aan kugu celiyo blood grooming kama kin leeyahay waa afar nooc ko wa a b ab o afartas dig way marka afartas dig waxay leeyeen marka ko positive ah iyo ko negative waa marka midalan A plus, A minus, P plus, P negative, AB positive, AB negative, O negative, O plus. يعني هو أفر دي قوي عايز أروح يسيكر ليه أفر positive يا أفر negative أمرك أفر زم وأنا إسكوميد لكن يا afarta dhiig oo mar positive noqonaysa mar negative noqonaya marka adduunka dhan maxaa waaye dhiigyada dhan waa afar nooc ha ahaado positive ha ahaado negative marka blood grooming marka hal mar aan ku celiyo blood grooming waxaa leenahay dhiigga noociisa waaye waxa uu leeyahay afar qeyb qeybta koowaad waxaa lahaa ab qeybta labaad waa p qeybta labaad ab qeybta afraadna waxaa waaye o waa a b a b o afartas dhiig waay marka oo kale ah marka midkiiba wuxuu leeyahay marka positive iyo negative marka dhiigga positive-ka ah waxaa ku jiro dheecaan rh ayaa ku jira oo afartas ah rehay factors allaha factors ma allaha marka waa rh ayaa marka dhiiga midka positive ka waxaa ku jiro dhiig dheecaana oo loo yaqaano rh factors ayaa ku jira marka marka markaasaan daawada waxaa loo baahan yahay marka waa in marka intaan daawada uguda gelin waxaa jira marka blood grooming-ka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay qeybta marka ugu horeysa materialka ugu baahan tahay waxaa waaye waxaa laga rabaa materialiska laga rabaa inaa haysto waxaa kamid ah ko waxaa kamid aan dhahnay antigenes dhiigga daawadii ka shaqeysii laheyd waa in loo baahan yahay labo materialiska weli ku jirna labo slidka loo baahan yahay saddex stigs ulashii oo lagu qasi lahaa daawada afar waxaa waaye marka haddii aada helaysid cirbado iyo haddii aada heli lahayd markaa bahasha baalka cirbadan oo maxay tahay sokorta lagu baaro marka oo linaska miyaa marka loo baahan yahay marka inaad haysatid adigu wa ama cirbad iska dheh wax uu ku buuxinayo marka aada farta markaas aad ku durtid kadib dee marka dhiigga kusoo baxo intaas ayaa u baahan tahay marka materialiska marka meeshan waxaa noo yaalla marka waxaa noogu qoran daawada waxaa leenahane anti A anti B anti O waxaa noo qoran anti D anti D anti o waa laga wadaa macnaha
يعني شركة دمر كي سو صار إس أنت جينسك أنت جينسك داودي إلا فلقل له ديجي مركي سو صار إس وحاله ده حكو قرر مرك الشركة ده أنت A أنت B أنت D حكو قرر مرك أنت D جالس أنا جا وحن مرك أوا قنصنان دون تا أنت O منو هي هاي مرك اللي هو فلقل عايو المهم positive and negative ka shay kaliyo ku ogaanaysto ugu waa marka inaad fahantid marka ugu hadaan fahmin ku kala ma fahmiisid marka waxaan heesana anti a oo daa blue ka nalaa ku jirto arki doonta iyo anti b oo naqan doonta yellow oo jeeta marka jaale sidoo kale anti o oo naqan doonta marka وايد عدان دلع عدو مركب بين دواء عدو كنت شفته مركب هل كانوا حكوي سنة سلايد دي هل كانوا حكوي سنة سلايد كي مركب دي جنتو لو كل دي بعسن محلها أنتي بودي دواء كانوا محلها أنتي جين أنتي جين A أنتي جين B أنتي جين O أما أنتي جين D ساس علينا مركب هم كويليو مهندانة دواء كانوا محلها antigen A oo blue naqanaayo antigen B oo yellow naqanaayo anti O oo white naqanaayo marka daawacad iyo naqanayso marka oo waxa aan sano marka saddexdan kala meeshan yeelana oo digida ahne waxa laha antibody A antibody B antibody O saas oo magacaabina marka marka diiga qofka laga soo qaado meesha lagu dhibinayo oo slide-ka lagu dhibinayo waxa loo yaqaan antibody aleenana marka dawadan waxa la ah antigen masha Allah marka anti A iyo anti B ayaa anti A oo antigenisk antigen B antibody A antibody A ayaa wuxuu la falgali doonaa antigen A meeshaas waxa ka dhacaya reaction falgal ayaa ka dhacaya marka way burburayaan marka dhiiggaas okay waa yahay sidoo kale antibody B ayaa marka lagu dari doonaa daawo ah antigen B meeshaas waxa reaction ka dhacaya marka wax falgal ma ka dhacaya marka daawada iyo dhiiggi wax reaction ka dhacaya marka okay anti O iyo antibody O daawada marka la isku shubiyo dhiigga la isku qasqasay way burbureen halkaas waxa soo baxay marka waxa burburay anti A waxa burburay andahe dhiigga A ayaa burburay marka ugana waa burburay marka waxa leenahay waa A positive ha marka anti O laba shaqo qabanaya macalin labada shaqo oo qabanaya waxa way markuu burburo waxa way waa positive markuu dhiig saan amal uu naqadana waa negative marka insha Allah saas wala socdo waxa burburay markuu sidoo kale waxaan kala soo diyaarsanay antibody A iyo antibody B iyo antibody O aan soo diyaarsanay daawooyinka aadana ku kala dari doonaa marka waxaan soo qaadanayna antigen A waxaan ku dari doonaa antibody A daawo waxaan soo qaadanayna anti B oo yellow ah waxaan ku dari doonaa antibody B sidoo kale haddana waxaan dhibic kala soo qaadanayna anti O oo white ah waxaan ku dhibin doonaa anti O antibody O marka stick saddex ula soo qal qaadan doonta usha koowaad marka stickinka koowaad waxa ku walaaqaysi doonta daawada iyo dhiiggi marka waxaa meeshaas ka dhici doona reaction waxa leenahay marka antibody A leenahay marka iyo B na waa isku qasnay marka daawada iyo dhiiggi wax reaction ka dhicin oo na sidoo kale wax reaction ku dhicin oo markay burburto waa positive markay san burburina waxa waa negative meeshaas marka waxa leenahay A negative masha Allah A negative qofkaas dhiiggi ismaha waa A negative waa okay soo socda macalin waxaan leenahay marka waxaan leenahay
qaybtaan soo hartay marka wili waxii saarnaa tusaale kala soo qaadanayna ee waxay tahay waxay tahay waxaan dhaanay ee antibody waxa antibody B iyo antibody A iyo antibody B iyo antibody O waxa soo kala qaadan doona daawadi antigen A okay waa la soo qasqasay wax reaction ka dhicin ma burburin okay antibody soo qaadanay waa yellow oo antigen B ayaa soo qaadanay waxaan ku darnay antibody B ayaan ku darnay waa reaction ayaa ka dhacay waa fal galay meesha soo burburtay okay waxa soo qaadanayna antibody waxa soo qaadanay daawadi antigen oo waa soo qaadan doona waxaan ku dar doonaa antibody ayaan ku dareynaa aydana reaction ayaa ka dhacay labadooda way fal galeen waxa fal galay oo reaction ka dhacay antibody B iyo antigen B reaction ayaa ka dhacay meeshaas waxa laga marka B oo O dhin waa burburtay sama B positive okay waxaan soo qaadan doonaa marka isla sample kale antibody A ayaa waxaan ku dar doonaa antigen wax reaction ma ka dhicin oo ma burburin sidoo kale antibody B oo ayaa waxaan ku dar doonaa antigen B reaction ayaa ka dhacay sidoo kale anti O wax reaction ma ka dhicin marka waxaa meesha leenaa B negative marka B negative ayaa leenaa marka B negative ayaa leenaa marka oo sababta O antigen O adaa aragtid laba shaqo qabtaan dhahane haddii dhiiggii iyo ayada marka la isku daro ay burburto waxaa leenaane waa hee positive haddii oo daawadii lagu daray mar kalena aysan burburinna waa negative ay noqonaya marka okay meeshaas waxaan ku baxanay B positive iyo B negative waxaan ku gudbaynaa A B positive daawooyinkii iyo waxaan isku darnay antibodyadii dhammaan waa ku darnay kulligood way burbureen waxaa leenaa marka antibody A iyo antibody B antibody O ayaa waxaan ku kala dari doonaa saddexdii reagentiga ahaayeen oo antigen A ayaa antibody A ku shabeenaa antigen B ayaa waxaan ku dari doonaa antibody B anti O ayaa waxaan ku dari doonaa anti D dhiiga marka waxaa leenaa marka AB positive ayaa leenaane marka AB positive ayaan dhihin doonaa marka waxaan u gudbeenaa marka marka AB positive waa marka waa soo sheegnay waxaan u gudbi doonaa marka hadduu ilaahay idmo antibody A iyo antibody B antibody O waxaan ku kala dari doonaa marka saddexdii reagentiga ahaa waa ku kala dardareena waxaa burburaya marka antibody A iyo antibody B ayaa burburaya waxaana burburaynin marka antibody ama antigen O oo lagu daray antibody O laysku daray labadaas daawo ayaa wax reaction isan ka dhicayna marka sidaa darteeda marka waxaa leenaan A B negative okay waxaan usoo gudbeynaa marka qaybaha kale uga marka saa ujeedid marka waxaa leenaane waxaa burburaya marka meeshan waxaa ka dhacaya marka waxaa soo qaadanaynaa marka daawooyinkii iyo dhiigyadii soo qaadanaya saddex dhiiga meesha ku dhibcin doonaa waxaan ku kala dari doonaa antigen A ayaa waxaan ku dari doonaa antibody A wax reaction ma ka dhicin sidoo kale waxaa soo qaadanaynaa antigen B ayaa waxaan ku dari doonaa antibody B wax reaction ma ka dhicin okay anti O ayaa marka burburay dhiigga maxaa la lahaa markaas O plus sababta meesha qoraalka waxaa nooga qoran anti D dhalada markaa soo gadatid oo reagentada markaa soo gadatid anti A anti B anti D aa kuu qoran marka saa darteeda D magac labaad wataa D waxaa kaloo loo yaqaanaa anti O ayaa loo yaqaanaa anti O marka waxaa leenaa marka sidoo kale waxaa leenaane qaybta kale ugu dambeyso qaybta kale aan qaadan doona waxay tahay waa
سدح دي بس وقالن دهنا يسدح رياجنت رياجنت A وحلو در دهنا أنتيبودي A رياجنت B أيه بحلو در دهنا أنتيبودي B رياجنت D رياجنت O أيه بحلو در دهنا أنتيبودي O يسوي حر رياكشن سدح ما يسان كوا ده يعني كل واحد ما يسان بربور سدر تعلم حلو يا غانا O نيجاتيف الكاس أيه بسوق قبل مين إنما أنت بلاد كروبين كنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.